kulanti waan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ku soo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rise TV qodobada xiisaha badan wararkan ciyaaraha aan idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa ka hadlay arrimaha mustaqbalkiisa iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay ee maalmahan baa warbaahinada reer Yurub ay aad ku hadalhayeen laacibkan u dhashay dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay inay suurtagal noqon karto laacibkii uu isaga dhaqaaqo istaadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United kadib markii ay soo baxayeen sheekooyinku aadan in ciiraanka uu dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Paris Saint-Germain oo ayna ka soo jeedo horyaalka Ligoonka waddankaasi Faransiiska iyo sheekadii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda wuxuu laacibkan u dhashay dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo uu leeyahay mar walba waxaan ku fikiraa sidaan u horumarin lahaa nolosheyda iyo sidoo kale sida aan waqti ula qaadan lahaa muddada igaga harsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United sheekadan ayaa waxay cirka isku sii shararay kadib markii la sheegay in maamul ka socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay markaa la kulmeen wakiilka ciiraanka si Ronaldo taasi oo markaa looga hadlay suurtagalnimada in Cristiano Ronaldo uu soo dhaqaaqo gigida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea marba hadiiba milkiilaha cusub ee kooxdaasi Chelsea uu aad markaa u doonaya xidig walba ee markaa uu doonayo tobraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel in markaa garoonka laga soo dejin doono sheekooyinka kale ee hadalhaynta Cristiano Ronaldo waxa qayb ka ah inuu dhawaan uu ku dhawaaqay in maamulka Manchester United ilaa iyo hadda aysan sameynin saxiixa macquula siyaasi dartida waxay maalmihii ugu dambeeyay ay ku jahwareersanayd qaabkii uu la soo wareegi lahaayeen xidiga ay ka mid yihiin Ferran Dion ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona Antonio Osuna oo ciyaaraya kooxda kubadda cagta ayaa ka sii xidiga kale oo marka la sheegay in shaabada uu saaranayo tobraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag laakiin Ronaldo ayaa marka la sheegaya inta kaga harso waqtigiisa in Stadio Old Trafford oo markaa ku sii sugnaan doono ayadoo sheekada xiriirka ay ku aadan Jose Mourinho hoggaaminaya kooxda kubadda cagta Romana oo markaa la sheegay in Ilgar uu ku ay laacibkaasi nidib ugu socdiyo horyaalka dalkaasi Talyaaniga sida ay daawaca jirada ka seeto Del Sport laacib kore kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale ayaa markaa guud ahaan ka hadlay ku dhawaad shan kooxood ee ka dhisan tartamada Europa in dalabyo kala duwan markaa ay la soo sameeyeen si ciiraankaasi gacanta ugu dhigaan balse ka hor inta uusan u dhaqaaqin horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka xidigaani reer waliisi ah ee Gareth Bale ayaa muddaday ku sugnaa garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa aad u xiiseynaya kooxaha aad u fara badan ee ka dhisan horyaalada Talyaaniga Ingiriiska Faransiiska laakiin muhiimadiisu waxay ahayd laacibka kaliya in go'aan uu ka gaaro meel ka baxsan markii loo eego tartamada Yuruba ugu dambeyntii xidigaani 32 jirka ayaa fursad xoogan u arkay u dhaqaaqista horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka kadib markii ay soo gabagabowday sheekadii wada hadalka u dhaxeysay maamulka kooxda kubadda cagta Los Angeles iyo Gareth Bale saasi dartida xidigaani ayaa ugu dambeyntii waxa uu qalinka ku duugay in waqti uu la sii qaadan doono kooxda kubadda cagta Los Angeles maadaama horey la sheegay in kulan uu la qaatay maamulka kooxda kubadda cagta Los Angeles mar uu dalxiis ahaan u joogay dalka Mareykanka sida marka la soo wariyay waxana hadda ay kooxda kubadda cagta Los Angeles ay sidoo kalena ay baxsan doontaa xidiga kale oo ay marka ka doonayaan suuqa kreeyibsiga ee tartamada Yuruba saas darteeda Bale waxa uu sheegay sawihii u diiday kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba waxay ahayd in uu markaa helo meel ka baxsan tartamada Yuruba kaliya wuxuu aad u baadi goobayay sida horyaalka Mareykanka iyo sidoo kale horyaalada kale ee Koonfurta Ameerika sidoo kale Gareth Bale ayaa diiday laba tartan oo ah sida horyaalka dalkaasi Qatar iyo horyaalka Saudi Arabia kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa lagu adkeynayaa inay u dhaqaaqaan suurtagalnimo ku aadan xidiga Bukayo Saka ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal dayarkan oo dhashay waddankaasi Ingiriiska Bukayo Saka ayaana markaa la sheegayaa in hadalintiisu ay aad ugu baahayso markii loo eego hoolka kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii la sheegay maalmihii ugu dambeeyay in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay aad markaa u doonayaan isbeddelo xoogan inay ku sameeyaan qaar ka mid ah ciyaartooda laakiin waxaa loo iftiiminayaa xidigaani ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunnerska ee Bukayo Saka qaar ka mid ah xidigii hore u soo maray kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aragtahan ka dhiibanaya suurtagalnimada in ciyaarankaasi uu ku wanaagsan yahay imaanshaha Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aad markaa u raacdeysanaysa dalka ku aadan xidig reer Brazil ee Rafinha iyo xidiga kale aad u fara badan laakiin hadda waxaa loo iftiiminayaa inay heli karaan sida xidiga Bukayo Saka ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunnerska waa laacib ku wanaagsan qaybta weerarka waana xidig sidoo kalena garbaha ka ciyaari kara waana laacib sidoo kale Bukayo Saka ka ciyaari kara saddex position garoonka dhexdiisa
waxana hadda ay kooxda kubada cagta Liverpool ay suurtagal ka dhigi kartaa isku day ku aadanba in dalabkoodii ugu horeeyay ay ka gudbin karaan laacibkan Bukayo Saka sidoo sheekadu bay tahay xidiga kooxda kubada cagta Barcelona Ousmane Dembele ayaa markaa ku dhawaaqay si gaar ah inuu u daneenayo in uu dhaqaaqo kigidii Stamford Bridge ee kooxda kubada cagta Chelsea balse hadalhayntii ugu dambeysay toobaraha kooxda Barcelona Xavi maxay ahayd macni ka hoggaaminaya kooxda kubada cagta Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa maalmihii ugu dambeeyay sheegay in waqtiga kan haadirka haysan suurtagal noqon karin in uu isaga dhaqaaqo laacibkaasi Ousmane Dembele stadiyaha xilli ay Barcelona markay aad u baadi goobaysay laacibka kooxda kubada cagta Manchester City ee Bernardo Silva saasi darteeda toobaraha kooxda kubada cagta Jesse Thomas Tuchel ayaa sidoo kale suuq ugu jira suurtagalnimo ku aadan in Chelsea ay gacanta ku soo dhigaan sida xidiga kooxda Barcelona Ousmane Dembele Raheem Sterling oo san markaa u ciyaaray kooxda kubada cagta Manchester City waana aragtida kubad sida ay daabacaysay jirada Daily Mail Tuchel ayaa aragtidiisu waxay tahay xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League 2022-2023 in Chelsea ay noqoto mid ay ku guuleysan karto maadaama kooxaha ka dhisan Premier League ayayna kuwa inta badan aad ugu xifaatan marka loo eego hoggaanka sare ee horyaalka waddankaas Ingiriiska saasi darteeda Thomas Tuchel rajidiisa ayaa ah in gegida Stamford Bridge uu ku geeyo sida xidigaha Ousmane Dembele iyo Raheem Sterling kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain ayaana markaa waxa ay aaminsan tahay inay gacantooda ka bixin doonaan wiilka reer Brazil ee Neymar Jr. arrintani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in ay kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain uu qarashka laba jibaar ku sii noqon karo xidigaani reer Brazil ee Neymar Jr. waxaana la sheegayaa in ciiraankani waqtigaani uu heshiis aan kula joogo tan iyo sanadka 2026 isagoo dhawaan markaa heshiiska u sii kordhiyo kooxdiisa bishii May ee sanadkii hore haddaba waxaa la sheegayaa in maamulka kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain ay markaa u sii diyaar garoobi doonaan inay bixiyaan adduun dhan 600,000 oo ay markaa u gacangelin doonaan xidigaasi Neymar Jr. haddii kalena waxay noqon doonaan inay markaa guud ahaanba ay fasaxaan xilli la aaminsan yahay laacibkani inay aad u xiiseynayaan kooxaha ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka waddankaas Ingiriiska Premier League. Ciyaarankan reer Brazil ee Neymar ayaana marka la sheegayaa inuu ku filnaan karto in garoonka uu kaga dhaqaaqo ku dhawaad 67 milyan kadib marka la sheegay laacibkan inay aad u xiiseynayaan kooxaha ay markaa ka mid yihiin Juventus, Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo kooxdii sare ee Barcelona. Xilli ayay ahayd markii kooxda kubada cagta Barcelona sidoo kale lagu wargeliyay in ciyaarankan ay dib ugu celin karaan garoonka The Nou Camp ama adduun dhan ku tilmaamayaan maadaama Neymar ay ugu wardambeysay sanadkii markuu ahaa 2017 xilligaasi oo IBS kula soo wareegtay adduun dhan 222 milyan oo lacagta euro ah. Toobaraha kooxda kubada cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp ayaana sheegaya in ay kooxdiisa haysay xoojin doonaan dalabka ku aadan xidiga Bellingham. Dayarkan ka tirsan kooxda kubada cagta Borussia Dortmund ee Bellingham ayaa markaa loo saadaalinayaa ku soo laabashada horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Premier League. Maalmihii ugu dambeeyay baa waxaa la tilmaamay in kooxda kubada cagta Borussia Dortmund aysan fasaxi karin laacibkan xilli ay dhowr kooxood ay markaa u diyaar garoobi doonaan June sanadka 2023. Rajo walba hadda Liverpool ayaa markaa daneynaysa in ciyaarankaasi ay ka dhacayaan heshiis shaqsiyeed markii hore inuu la gaaro kooxda. Xilli Liverpool ay aaminsan tahay inay ku guuldareysteen dalabkii ku aadanaa xidiga khadka dhexe kooxda Leeds United Calvin Phillips ugu dambeyntii natiijo ahaan markaa u dhaqaaqay kooxda kubada cagta City. Wadahadal walba hadda waxay sheegaysaa Liverpool inay markaa xoojin doonaan dalabka ku aadan xidigaasi Bellingham maadaama ay kooxda ay Premier League ku xifaalta Man City ay adduun dhan 45 milyan ku maalgelisay laacibka kooxda Leeds United ee Calvin Phillips. Klopp muhiimadiisu waxay tahay in qorshe weyn ay sameyn doonaan sidii kaga dhaadhicin lahaayeen laacibkani Bellingham inuu kasoo dhaqaaqo horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany xilli dhowaan adduun dhan 85 milyan oo lacagta banka ay kula soo wareegeen wariyankii hore ee kooxda Benfica ee Darwin Nunez. Kooxda kubada cagta Juventus ayaa markaa ku dhawaaqday qiimaha ay Chelsea ugu gacangelin doonaan difaaca reer Holland ee Matthijs de Ligt. Ciyaarankan ka dhex muuqanaya horyaalka sareeda dalka Talyaaniga gaar ahaan kooxda kubada cagta Juventus ee de Ligt ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn waxa u xiiseynaysa kooxda kubada cagta Chelsea. Inkastoo ay qarashaad kaash ay ku doonayso kooxda kubada cagta Bianconeri Juventus in ciyaarankaasi markaa ay ku fasaxaan. Xilli laacibkan ka tirsan kooxda kubada cagta Juventus ee Matthijs markaa lagu qiimeynayo inta u dhexeysa 60 ilaa 70 milyan inuu kaga dhaqaaq karo Turin siyaasi darteeda Chelsea ayaa dhankeeda waxay doonaysaa in heshiiska xidigaasi Matthijs de Ligt ay ku doonayaan inuu qayb ka noqdo laacibkooda weerarka Timo Werner. Sidaas darteeda waxay kooxda kubada cagta Juventus doonaysaa lacag kaasha inay ka hesho kooxda Chelsea waxayna u ogolaanaysaa in laacibkaasi de Ligt markaa u dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubada cagta Chelsea. Xilli toobaraha kooxda kubada cagta Chelsea Thomas Tuchel uu aaminsan yahay in Timo Werner uu wax weyn u qaban karo mustaqbalka kooxda kubada cagta Juventus heshiiskana markaa uu garab ka siin karo in de Ligt uu soo dhaqaaqo gegida Stamford Bridge
maamaha fudud ee nagu soo haya. Paul Pogba ayaana sidoo kale ka hadlay inuu iska diiday dhowr dalab ee markaa ka soo gaaray dhowr kooxood ee kala san horyaalka Premier League. Ciyaarankani ugu dambeyntii markaa dib ugu laabtay horyaalka sida dalkaasi Talyaaniga ayaa sheekooyinkiisa muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u hadalayeen warbaahinta reer Yurub. Haddaba ugu dambeyntii waxa uu laacib kale noqonayaa mid dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus inkastoo uu aad ugu qancay wada hadalkii ugu dambeeyay ee maamulka kooxda kubadda cagta Juventus asagoona sidaasi ku macsalamay mustaqbalka Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin sheekooyin cajiib la ayuu ka hadlay laacibkani waxa uu yiri intaan ka tirsanaa kooxda kubadda cagta United ka waxaa iga soo gaaray laba dalab oo waaweyn ah qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League asagoo markaa ku dhawaaqay sida Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Muhimadeedu waxay ahayd oo keliya haddii aan ka dhaqaaqay Stadia Old Trafford inaan markaa eegto meel ka baxsan Premier League. Xidigani ayaana sheegay ilaa iyo hadda inuusan u jawaabin labada dalab ee Manchester City iyo Newcastle United. Targetkii ugu xoog badnaa ee Paul Pogba wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Liga dalkaas Isbaanishka. Dooqiisa labaadna waa kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka La Ligaanka waddankaasi Faransiiska. Siyaasi darteed ugu dambeyntii ciyaarankan ayaa ku hingoobay labadii dalab oo markaa uu haminayay ku aadanaa sida Paris Saint Germain iyo Real Madrid, waxaana hadda uu ay suurtagal noqotay laaciga inuu dib ugu soo laabto sirada waddankaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana rajo wanaagsan waxa uu ka leeyahay inay dardargelin doonaan maalmaha fudud ee nagu soo haya sheekada ku aadan xidig u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Raheem Sterling. Sterling ayaa sidoo kale aqbalay dalabkan weyn ee kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea isagoo markaa doonaya inuu ku biiro gegida Stamford Bridge. Haddiiba xidiga Sterling marka uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa macquul ah in maamulka Manchester City ay markaa u gacan gelin doonaan xidigaasi ayagoo doonaya in dhaqaale xoogan ay ka sameeyaan 27 jirkaani. Sterling ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka wabadasho mustaqbalkiisa garoonka Etihad Stadium ee kooxdiisa Manchester City, xilli sidoo kale la fahansan yahay inay xiiseynayaan Real Madrid, Juventus, Roma iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Dhammaan kooxahaasi ayaana markaa aad u xiiseynaya dalabka xidigaasi. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel riyadiisu waxay tahay in qaybtiisa wararka uu ku adkeyn karo xidigan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rise TV tan iyo wararkani wararka xiga. Intaynu ku kulmi doono waa saaxiibkiin Maxamed Ibrahim BY idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.